هلو هلو ها احمد سودو صاحب الكورس الصومالي ودن تي في ستوس ادو جيرتا كسود ورت من الكورس مو واكما سنت عاد بانو صح صار هي هنا مع برنامج كصومالي ودن تي في عن كغيب قات عاد بانو فرح سنة وانا كما سنت هاي سودو شرفنا وقيتها هنا مع صومالي ودن تي في عن كغيب قات الله يسعدك الله يسعدك ادي ادرت ما سنت سيات فيدباك دكي فيدباك سميت كو وريسي رنتي een kasbi arintii ninkii odag ahaa Abubakar markaan soo badhignay Abubakar marka adigu aqoon miyad u leedahay qisadaas marka ay bilaabatay qaybtii koowaad qaybtii labaad ilaa qaybtii saddexaad oo habeen hore ugu dambeeyay anagu laftiin laba mar ayaanu faalo ka bixinay oo aan ka faaloonay oo si ay noo muuqatay ama markii aan baaritaan kooban aan ku sameeyay ay isoo baxday dhowr qodob oo aan la qiwaayay marka sababta aad noo soo xirirtay bal waxaan rabaa inaan dadka fahamsiiso ii waxa adiga aad xiriirka in ka dhaxay adiga asiga iyo aqoonta aad u leedahay intaas horta intaadan gelinba qisada asiga aad rabto inaad ka sheegto bismillaahir rahmaanir rahiim ahmed horta waa kuma san tahay Abubakar horta aniga wax aqoon uma lihi tv ga sun bankaarka tv ga waxaan ka daawada mmtv maxaa cabdi ilmi ku wareysanayo wareysiga xibta koobaad aad baan marka uu la qiirooday odagaas wayilka dhibka soo gaarayna aad baan uga xumaaday runtii sax haddana wareysigii markaan dhegaystay waxyaabo fara badan odaga uu sheego ay cuntimi waayeen anoo haddana ka xanuunsanayo odagaas dhibka soo gaar dhibka uu sheeganayo soo gaar anoo aad uga xun ba haddana waxyaabo fara badan ba ay cuntimi waayeen waa garta Abubakar qodobada marka ii cuntami waayay oo yani iga dabig waayay ee uu ka sheekay waxa ka mid ah wuxuu yiri gabar aan dhalaa iga fakatay oo gabar kale israacay waxay tahriibeen oo maaragtay boosaasi ay aadeen boosaasi marka halka wado looga baxo Liibiya ma ahan waxa laga galaa Yemen kadibna Sacuudigii laga sii gala halkaas sax meel kale oo laga aadaa ma jirto marka Siriya mid ah Djibouti waa laga baxaa sax oo waa laga tahriibaa meel aad looga tahriibo waaye inta badan Itoobiyaanka ka baxo Oromo ciidaas ka badan ka baxa Amhaara ka baxdo adiga Itoobiyaanka aad iyo aad uga baxo waliba Djibouti way ka dhowdahay wayna ka siifsinta way ka maaragtay qofka markuu boosaasi ka baxo waa 50-50 rajadiisu ma badna sax laakiin Djibouti way ka riski yar tahay wayna ka dhowdahay waana ka masaafo dhowdahay macnaheedu wayna ka dhowdahay aad iyo aad masaafo ahaanna waa ka dhowdahay riski ahaanna waa ka riski yar tahay marka qof heli kara marka anoo aad ula yaabay gabadhi Djibouti intay ka baxday aad boosaaso oo aad uga fog ayadoo ay ii cuntamin laadahay buu haddanana wuxuu yii waan raadiyey nin keensadaa magaalada Djibouti Meida iyo bahashaa fooxa fooxa inta badan bariga laga qaado waxaa la geeyaa Cumaan iyo Carabaha la geeyaa Dubayna waa la geeyaa inta badan Cumaan baa la geeyaa sax foox laga qaado oo Djibouti la geeyaa ma jiro anoo hadan la yaaba ninkii yaa markuu wuxuu dhaa markuu meesha tagay gabadhaadii waan soo arkay waxaa hayso naag Itoobiyaan oo xabashiyada way la yiraahdaan naagti baa lambarkeeda la isii waan wacay uu yiri 3,000 iyo jajab bay sheegatay yiri oo dollar waa garta taasna way kulantay muddo waa saddex safarka taasna way cuntay muusiyo boosaasi doonta waxa looga raacaa $100 iyo wixii ka yar ifinta qofka duud oo konton baan haystaa ariirsan ila dadku doominka waa la isku dul riseeyaa waa laashash xun baa meesha laga raacaa sax marka $3,000 hadana waa ii cuntay muusi waa gabadhi marka saddexaad hadana la haa iyo cunto muusiya adoo waxa taa waliba 2008 diya la jooga markii lacagtaas ninkaas waxa waa dhacay uu leeyahay oo Liibiya hadda asaas hadda dadkaas u jirnaa ma leena waqtigaas mise waa jirtay Liibiya markaa haa doonta Liibiya xitaa $100 ka badan lagu ma raacin waagaas sax marka muddaan boosaaso laga raaco oo aad muxuu ahaa Yemen $100 xitaa konto xitaa buu haysta maarad qofka uu raaci karay labadaas oo isku saddexaad haddana labadaas marka waxa saddexdaas labadaas qodob saddex mid ay cunto muusay gabadhii oo boosaaso soo aaday iyo lacagta uu sheegay midda saddexaad marka waxay tahay haddana ii cunto muusay gaariyan waxaan ka soo raacay dha Djibouti waxaan imaaday yuri Gibili yani meeshii uu yacda markaa waa inaa soo martaa sax
عاد مركا سو مرتو غاريغاس بور ميلا و سو مرسينايا جبيلي بان امادي يري ودو او توسا او جبيلي تو جيبوتي اه ما بجرتبا هرجيسا خدو دحا سار مال ما بجرتبا او جبيلي مركي وجاله لا اي هرجيسا لغا با عربسيه لا سيمرا وجاله مركا اي سا لا سيمرا صح كلا بير غير لا دو ودو ككل حتى كديبتو وجاله ايتوبيا مس لغا سي غلا صح kan kala dadu u yiri gibilay markaan imaadaan gaari waxaan soo raacay yiri gibilay tu boosaasa iyada maba jirtaa baabuur oo gibilay tu boosaasa waa gartay waa qofku waa inuu maaragtay hargeysa yimaada kadib u yimaada burco kadib laascaan oo si mara garow u tagay garow wadada laba uga kala baxda mid aad qarno mid galkacyo mid qarno uu si aad boosaasa meesha uu ka sii galo sax taasna waa ii cuntumi weysi waa wareysigiisa hore marka intaas marka wareysigiisa hore ayaad saddexaas qodob kaartay midda kale adan waxyaba hadana uu yiri labada wareysi waan daawaday labaduba waan daawaday waliba midkii dambe wuu daahiyay ilig wuu daahiyay maalmaha sugaayay sax sax la soo qaybta labaad markuu dhahay isla maalinka ku xiga maalinka saddexaad muu soo gelinay maalmaha u dhaxeeyay sax ana marka sugaayay qaybti kale alxamdulillaah qaybti kale soo daawaday waan dhageystay marka waan dhameystay waa garta marka waxay ku maraysaa marka gibilay baawr ma jiro iyadana halka saddex as qodo adigoo ku haysta laakiin hadana arintii aan la qiiro waa afar qodob waaye aya la qiirisanaydo waxaad lahayd afar taas qodob marka anigoo la yaabsan hadana isdhahaayo maaragtay waa iska ninku waa waayeeli maaragtay waxba ka qaldan halka afar qodob waa ciinti muwaadiyana mar hadii aad tiri qodob koowaad aad tiri ii sheeg maxaan ku jiraa safar gabadhow inuu shaki ku jiro maadaama ay booyadu joogto Djibouti boosaasay ay hadaay taas aqalku keen maayo lacagta labaad saddex kun doolar keen meesha xaggu ka dhow yahay taariikh xaggu ka dhow yahay aduug dhow yahay sax lacagta saddex kun doolar waa riski yar yahay hadda riskigeeda zaaida taas ma riski yar ha lacagta saddex kun doolar xilligaas ma wajirnaa tiri safarka gibilay jiray ma wajirnaa gibilayna waa sheegtay mid afraad waxay tahay mid afraad ii sheegay qarax weyn ba hotelka nagi ka dhacay yiri marka dadana ku dhintan kun iyo wax buu sheega sama ha sax qarax weyn ka dhacay hotel dhulka isaga iyo afarti qof isla socdeen oo maaragtay oo gabadha iyo labada wiil iyo isaga oo na way ka badbaadeen oo garaafa xitaa ma soo gaar hotelka gabadha iyo uskaadi sumbuu yiri haye ha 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 oo hotel inta la qarxiyay intaas la eeg dukaan la siiyay qalqi intaas ku dhinteen wali boosaas kama uusan dhayn marka ukaada magacaadi uu cilad igoo maasan raalada maxamed abdi maxamed abdi maxamed abdi adiga mar reer boosaas ta marka boosaas ma joogta sekugaas ma ya ma ya ma ya ma ya boosaas hada korantay hada korantay laakiin reer Djibouti ma ta Djibouti ma ta Djibouti ma aqoon la ma ta marka naam ha ha Djibouti si fiican baan waqaanaa ha aad iyo aad iyo Soomaaliland ulka soo qoyay galbeedna waa taas waa asigana aad u tahay aad iyo aad aad iyo aad iyo aad iyo si fiican baan waqaanaa afar taas oo dadku ku gudmi waayeen wareysiga dambayl marka ha way ibuu laakiin afar taas deegaanada oo marka ka shakeenaa deegaanada aniga aan wada tagay oo wada maray waayay marka waa gartay wili waa la qiirsanta marka wili waa la qiirsanta adoo intaas arkayo ha marka waa la yaabsanahay marka aad baan u la yaabsanahay marka wixii uu sheegay oo mid aan la yaabo marka waxay tahay qarax intaas la wili boosaas kama uusan dhicin hadduu ka dhici lahaan meel walba laga sheegi lahay wili kama uusan dhicin allana hadda kuma keeno ilaa waa gartay ayuu qarax intaas haddana uu socday uu sheegayo mas-uuliyiin kamida meesha madax ka ahayd ina yiraahdeen doonba isaa mid aan la yaaba marka aan ku soo wada iga dhigaysaan ku soo mid aan la yaaba hadana waxay tahay wuxuu yiri afdalo hebelo Cusmaan Diyaano adoon ugu qaaday yiri afar nin oo sheeg wali Cusmaan Diyaano Allaah yarahmaan raxmiin waa nin mas'uul aad weyn oo ciidamada BSF ta labo ninkii aasaasay in marka ugu yartaa konton qof lixdan qof boqol ba aan iraahda ay ilaalinaysu ahaa waa gartay isagii marka doon ugu qaaday yiri isaga iyo afar nin oo kale
مركب بيل جيمان ما هي كريم مركب اسمه ديان انه قف انت دون سعر وكوخ هذا سيء وبدا اوجي واحد من الكلام يعني مركب ويرت هاي بقول قف الى انش اد يو سكول اللي جرى اسمه ديان الله ونحرسته صح مركب ايضا هو ايجا قد ميس مركب بيل جيمان وقوخ هذا مركب ويلي صغي افضل ويو مركب ايضا هو ايجا قد ميس اد ايجا قد ميس صح كان كلو أدنى إذا سيجد يسوي حتى مركب بوحن كحرنا أنت هالسنة شن إيه طبعا سنة أيضا مركب يعني ضد الوحرة أنت هالسنة كحرنا لا مجرى مركب أنا وحاي سيري أضرب من الجزيرة يمركب بكل قوة يعني سيري بل أرسلان بدل حد يقطع على مارة سيد كونتنا ببيجي مو كل جرن وعي صح مدة كلا أدنى أتك عندما ما يعجب يسوي حوري صومالي في رمضان بكو حرني ذيري شم بقول إلا ليش بقول الله بس بكبر من صح ما بتاجر طبعا مال انت سلا لمبر انت سلا قو صومالي هو دل كدب دي سكو حرن مجرى واقرت هدنا لكن لفت ذكو وعرب أي سمايين وعرب أبو هيرا بمبيض أي سمايين بمبيض أي سمايين وحيالا عدنا يجب وحكمة مدخنا ها ها dambiyada ay sameeyeen maxaa kamid oo loo istaago markaas yiri maxakimti maxakimti dad badan oo ka tirsan Mareykankii bay joogaan ba ayagoo sharciye Mareykan leh maxakimta ahaa iyana imaadeen oo madax ka noqdeen oo laabteen oo markii dambe maxakimti waxay isku bedeleen ba hadda dawladda hadda ku jiraan ba sax Soomaali madaxweyne ka noqdeen oo Sheikh Sharif baaba maartay kamid ahaa waa gartay marka maxakimti Ibrahim Cabdul iyo taas waa ka gudbay ixwaan ixwaan مركور إخوان قرب وحرو إخوانكو أدوك أربع سنوات ما قصدوا يعني لندن يو نيويورك يو واشنطن حفيسي كليين بوحي بديه ملك ستي بديه يعني لو ما يقان محور إخوانكو هنا يهين إخوانكو علو يقان أور الإسلامية والرب الدورشو يو نظام يعني عالم كوكو قبصد الرب أصحابه صح ها ماهن ما أهم مركا إخوانك عديبة الحرة أي معركة مريجن كم يسن توجي لهن تاجر ياشا إخوانك مريجن كي إنجليز كي ما يسن بقنا لهن صح وحوري برعد بدات بوري برعد بدات يو ضد أرجع سلوا هست إسكو بلو بحرو إسكو قانون ما مجالان برعد بدات كو توجي أه وبردونا صح iyo isku qaanad ma galaan hal meel moon ka mooda galaan bo iyo dadka argagixisada isku meel ba lagu xiro sax marka dadkii marka waa ayaduna waa iga waa ii cuntumaysi midda kala dan ii cuntumaysi waxa kamid ah Donald Trump aan dhahay ninkii Joe Biden meel uu ku cafiyay hal mar 2,200 qof ha ma jirto ha ma jirto ma jirto ma jirto marka bartay lateedu barnaamijka marka daawatay annaga barnaamijkii amuka daawato soo bariga qodobadan adigana shakigaasi uu jiray maxaa ku dhashay markii maxaa ku dhashay markii hal qodob oo kaaga adan aan ka faa'iiday anoo inta la yabsanaa markaan kaagi daawaday hal qodob oo ka faa'iiday adan jira haye odoga af Soomaaliga uu garmaajeenaya haye oo yani pure Soomaali kuma hadlayo sax yani waxa dareemaysaa luqadda nin bartay iyo nin u dhashay inuu sanahayn sax tan kale waxyaabaha oo ka aan ka soo iibay baaritaankaaga waxa kamid ahaa ayagu wuxuu arumayaan ahaa aabbahoodmadii awoowgoodmadii awoowgii saddexaadmadii awoowgii afraadmadii yacni wuxuu diidayay in la soo bangalo yacni qof yaqaanaba la helo sax because hadii u dhaho waxa ilmaaday ranaa hebel hebel dadkii degdeg ma lagu helayaa moogta sax laakiin waxaanu dhanba kor buu uga baxay wuxuu yiri aabbahood waa madi awoowgii waa madi awoowgii afraadmadii intiiba min saddex gabadh aan la dhalatay marka waa raadlumin waay raadkiisa aan la soo raacin oo ka wada maanaha waa raadumin yalla isoo daba kicin waay ratrisha leeda tan kale arrinta adiga aan ka faa'iido waxay ahayd wuxuu yiri nin dowlad oo Addis Ababa diyaarad kala soo cararay Muqdisho islamaba jiraba sax laakiin adiga laftaada sahlan sagaal qodob meeshaan keen qodob kale hadda adiga ka shakisaa jumla jiba oo ah xusuusii laba qodob laba qodob taadan kaga faa'iiday oo macnaha oo markii af Soomaaliga u garmaajeenayay in kan general ka dhisiyay oo janab kornel ba laga dhigo oo diyaarada la soo fakaday oo ma ka jirin kaaga ha baritaanka ayaan uga faa'iiday waa gartay waa fahmay laakiin arinta kale oo arinta kale oo adiga la saada ka dhawaajisay waxa kamid ah
إن حسوستي ما جرت إن حاسكي مرك أركنا. baba iga dimatuura hadana wuxuu ka sheekeynayaa taariikhdiisa yaraantiisa meeshii ku dhashay qaabku u soo koray waagu qaad walaha uu ahaa qaadku kale gambi jiray qaabku ku guursaday Cali Sabiix markuu ku noolaa waxaas oo dhan boosaas oo afdalow oo ilaa markabkii gudihiisa kubada meeshii ku ciyaari jiray ninka Cali Idris la yiraahdo Lubnaaniiska ah jaadinti wixii dhanna uu ka sheekeynayaa hadana wuxuu leeyahay ma taqaan xusuusta ay ila lunto islaantii ilmaha ay dhashay muddo maar 20 sano ka badan ay wada noolaayeen haddii jidii hore ma magaran kara iyo waa yani waxyaabaha iga digi waayay qodob kale oo kaagid ma waa asigana okay aad muhiim yahay waay laakiin arrinka loo yaab la meesha ku jirta ninka uu lahaa turjubaanka oo 12 luqad oo hadle Idris Lubnaaniiska marka ay xaqiiqdi kulliyad Soomaali afka Soomaali lagu barto adduunyada ay ka barato ma jirtaas leeda oo afka Soomaali qofka Soomaali ku dhukun moolaan in Soomaali barataa say suuro gal ku ma kartaan may laakiin waxaan arkay dad aan Soomaali ahayn oo afka Soomaaliga si buur ku hadlo uga hadlo waligood aan Soomaali imaan especially dadka afka Itoobiyaanka markay ama Oromada ninka Oromada uu sahlan yahay Soomaaliga inuu barto uu sahlan yahay easy bas luqadooda ku shit language waa moqta luqadooda iyo luqadeena way iska dhow yihiin marka annagoo kale way nagu adagtahay afkooda inaan ku hadalno laakiin iyaga waa easy ay u tahay in ninka Oromada maaragtay hadda magaalooyinka markaa tagtid Magayle iyo Diri dhabadaas iyo meel Harar iyo dadba weliga Soomaali aan tagin waxa ku arkaa hadana Soomaaliga si fiican ugu hadlayo ifan Addis Ababa xaafadda Boole xaafadda la dhaho Boole dukaamada ku yaalla oo dadka Itoobiyaanka ay leeyihiin af Soomaaliga ku wada hadlaan kulli ha marka dadkan ku shitig language ku hadlo dhon way u sahlan tahay luqadda Soomaaliga inay ku hadlaan waa gartay Maxamed Maxamed Abdiw wiilka hadda wareysanay wariyaha laftiisu su'aalaha uu weydiiyay su'aalaha shaki ku abuuri kara laftiisa ma yiino markuu lahaa af Soomaaliga si fiican ma hadli af Soomaaliga afka Itoobiyaanka ma ku hadli kartaa markuu wiil ee afka Itoobiyaanka sida uu hadlay Carabigana uu ku hadlay taas laftiisa waxa uu ilig ku dhaliyay ma la oran kara ilig tuuma uu ka qabo ninka Soomaalnimadiisa ayaa keen karta ma dhigi kara haa waa iska cadahaba taas waa iska cadahaba wuu shakiyay ilig ninka Soomaaliga uu qasbanaayo iyo Soomaaliga uu jiijiday iyo Soomaaliga uu raadinayo iyo afmaxay ma eeliga uu shakiyay taa waa iska cadahay eeliga uu shakiyay marka amxaari ku dhay saas marku dhahay marka waxa waa amxaarigiisu waa biir amxaari la bartay ma waa mid ugu dhashay waay Soomaaligu la kuwa Soomaali Soomaaligiisu la kuwa Soomaali marka taas waxa cadeynaysa marka ay kala saaraysa ninka Soomaalnimadiisa iyo Soomaali ahaanti meesha lagu kala ogan karo ugu sahlan waa qodobkaas uu doorto waa ku baahsan laakiin marka hadda adigoo la jadbaysana markii qodobadiida aragtay qodobadaadina aad ka dib akhrisay oo wixii kugu tuumada kugu dhashay maxaa dadka Soomaali hadda caawinaya Maxamed Cabdi Maxamed Cabdi marka aad u sheegaysaa marka dadka Soomaali hadda qof la jadbaysa markii arkaan dadka Soomaaliya la jadboona dadka Soomaalidaani waa hal shay aan ka codsanayaa hal maad aan ka codsanayaa ka baryay waliba codsi maaha war haddaad aragtaan qof ooynaayo ama abaaday ama qiiraysan ama ooynaa hal la qiiroonina hana la jadboonina hubiya waxa uu sheegayo in ay run tahay iyo in ay been tahay iska shaqshaqa yacni qiiro jabaantan naga daayay iyo waxaana qofka la ooynaysaan iyo maaragtay waxa iska daa qofka iska hubiya qofkan qofka runna wuu ku ooyn karaa beenna wuu ku ooyn karaa labaduba uu sameyn karaa isagoo daalum ahna waa madlum uu iska dhigi karaa waa is-oysiin karaa macnaha mar walba marka waxaa fiican ba taqaana qofka wixii uu dhageysto soomaalida waxay dhahdaa hadda aragta nin caloosha ka jeexan oo macnaha waranka horaha kala boodina iska hubi waxa dhici karta gadaashiisa laba qof oo meyda inay taale oo isaga uu soo dilay marka soomaalida marka waxaan kula talin lahaa war shalay waa ooyid yuusuf dadka waa la ooyeen lacag ay u aruuriyeen maalmo kadibna waxaa soo baxday ninkaani raxan weyno yantar oo reeqan sax dheer aho buulifur tuulo la yiraahdo ku dhashay oo maxaa la dadkiisa eelkiisa walaalihiisa oo wixii dhan ay soo wada qayliyeen maalmo ka horne 18 36 sano waalidkiisa uusan arkin waa lala ooynayay sax
naag maamo waayeel ah oo 10 sano afgooyay kula noola maartay intuu kamid u istaga dhigay 10 sano inta wa taasifteedu waxay dhiirigelin ku sii abuurtay inaan bal la ogaan karin oo iska dhiciyo marba hadii 10 sano kula noola taas waa fahamsan laakiin aan dib ugu noqono maxamed cabdi oo aan dib ugu noqono saaxiib adigoo maansan aan dib ugu noqono bal suuqa ninkan ma la heli karaa aniga dhilaha waxaan la ahay qof taqaan oo aqoonsan ninkan nina wuxuu isoo qoray 4 sano ka hor ayaa hargeysa ku arkay lacag aan ku siiyay laakiin xiriirka la sameeyay wali ima soo jeedin ninkan wuxuu ii sheegay in asagoo hawii sheeganay uu yimid gobol kamid gobolada Soomaaliya ugu sheegay tuulada Soomaaliya kamid uu ugu sheegay asagoo sheeganay wali goboladan awdal agteed ah gobol kamid degmo kamid ayuu sheegay marka hadda anagoo ka faa'iideysan maxamed xaa abdiyo mislaada dad yaqaan Soomaaliya haduu Soomaaliya ninkan waa la way karaa oo maanta lixdan jira ninkan qabiilka u sheegta marka ilaa ciise laftiisa waa ciise ciise waa lixir ciise lafti jabuud joogay maanta ilaa baan ku dhaartay dadan uu idii ciisa ma naqaan yiraahdo ninkan marka adiga misleeda dad yaqaan la weyna ninkan haduu yahay Soomaali misleeda ma qabiilka u sheegtay qabiil yaani inta badan oo wax u baahan madaxan batabaraad iyo u baahan waa ciise ciise waa taajiri in dadka Jabuuti wadanka Jabuuti kaligood ay haystaan ilaa magaalada Dirdhabe ina degiin daasiin xitaa looma dhaxeeyo ka bilaaw Jabuuti ilaa Dirdhabe cid uma dhaxeeyso marka ninkan tugsanayo oo meelaha taagtaagan waxa leedahay ciise waa ciise ciise inay hadlaan lifto loo dhaxeeyo ciise rafti inay ka hadlaan newska french ku fiirsado newspaper marka xisaa french ku akhristo way maahan waxaan kala tii Soomaalidan iyo siyaasada warbu uma hayaan ma dad dhageysta ma baa ma ka dhasiina la shaqo kule ma ka dhasiina la ma isa FM gooni ah ay heystaan iyaga yaani FM gooni marka lama ogaan karo lama ogaan karaan dhaqso ma ogaan karaan hadana wuxuu sheegtay fiiri wuxuu sheegtay lix oday inuu yahay macnaha madi wuxuu diiday in la soo daba kaco raad yar in laga helo macnaha saxba sax marka waxa la leeyahay ugu dambeynta marka maxamed ciise tuugsadana maba jiraba ciise tuugsadana waa wadankoodii Jabuuti iyo Soomaalidii kala tuubuuxisay buux dhaafisayba qala in badan oo Soomaaliya hadda la degan ma anaga lafteena waxaan sameynaynaa hadii aan muddo kadib suurgal weyd inaan helno asaga dad yaqaana haddaan heli weyno waxaan isku dayaynaa inaan barnaamij baafin asaga aan ka sameyno si dadkii yaqaana loo helo oo asalkiisa loo helo si xaqiiqda loo gaaro ugu dambeyntii warbaahinta Soomaaliyeed ee weliba Soomaaliland joogta ma moodaa warbaahinta koonfurta ka socota markii arkaan dad koonfurta wax ka dhalilay oo wax sheegay inay la qiroodaan la boodaanay kor u qaadaan ma moodaa marka qaarkood ma waan ku arkay especially warbaahinta Soomaaliland Hargeysa ka dhisan waan ku arkay qof koonfurta ka yimaaday oo cabada qiiroonayo yani aad bay u jecel yihiin marka yarkan wariyaha Maxamed Cabdi inigna isagana wax yar baan ka codsan lahaa shalay Yuusuf ninka dadka baray ee media keenay beenti dadku u sheegay u soo marsiyeen adigu ahaa hadda ninkan waa isla adigii marka walaal waa adigu sidaa mar walba dadkan aad keenay sidoo la qiiroonay sidoo la oynaysid walaalo bal adigana naga hubi marka hore bal adiga soo wareyso adiga soo baar waxa uu sheegay markii adiga ay ka gadmaan kadib umada bal u soo gudbi Allah isu waxa baar kan makrofon macnaha kan noqon makrofon la isticmaalo la isticmaalo bro makrofon la isticmaalo han noqonin ha Maxamed Cabdi ligi isagana intaasan ka codsan lahaa aad iyo aad maxamed uu aad kaaga mahadcelinaa sida aniga runtii caawa isku ay ka horreysay inaan ismaqalno waana kaaga mahadcelinaa sida feedback arrintan ay kaga soo jawaabtay weliba nin dalka dad aad u yaqaano deegaan badan yaqaana tahay waa kaaga mahadcelinaa aragtidaada iyo fikirkaada sida Soomaalinimada leh oo nala qaybsa waxaan rajeyna doonaa dad kaloo adiga kula mid ah inay nala soo xiri doonaan iyagoona si doona wixii warara iyo wixii arrintan ay ka qabaan adigana aadan kaaga mahadcelinaa marabadi ma saxad aad iyo aad adigana aad iyo aad doomaa Maxamed Cabdiqaadir oo runtii Maxamed Cabdi oo runtii nala soo xiriiray asigoo arintaas runtii qayb ka noqday baaritaanka waxa waa qof walba Soomaaliyeed arintan oo kale qayb ay ka tahay
إن قيب نقل قاطه وأرين أنا كوبد شقينه هذا بهدي هذا هذا حق هذا هي سنك كوسابسن أما هذا قانون لهذا أما إجرتو وحبي راتي أتكيسو نكن أضيع وحن جعل عليهن نجو أذن كحد جد بين الله نكعب سنة إن نلاو ذاكتو سيسو مع المال محاوى وحرنا ومرو بين ربط كسر قارنا وجو ربط نا إن الدين بيسكول هاني ضد ضابح كله مرة قارك ورنك كه قرابتي ما يسكر دافت أحمدو ور دنبي وهاي قفك بين آدم كم إن بين أبور نرش كرادس أما إذا ده أنا حبيه هنا ما وقفين أما دعاه عند عين إنه كرادس وأنا لقافة يا لي رادم أما واحد لي رادم ما كعيسى مع الترفتور نمو هذا بقى هدي عاد هيسان نكن عد وكل شيء أول بقى عيسى أيوة شكته هنجعله إن عيسى بس عيسى أول بقى يحرر الله صلّى الله عليه وسلم سينو نو